السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابها إن وعبد المجيد يوجين الكيسي عبد المجيد كينا دي with another vlog. ما أنت يو vlog كلا سيدة ما أنت ساك أركيدان وادوك عافلة دنا دي ما أنت وحن دوب ربع vlog وحاوة يعني أصحاب سيدة يا وحسوا أني إن قفوفك داني لي إن دوك كان أدي أتكو قرح بنا قلب سورس كا قادر بنا جو كو قادر بنا إن مركوا كاسا جو كان أسك قادر هنا من الأركيدين هذا غير تو كسر يرد روحي سي أنا فلوجا وسير بلاد إن أيها كاميرا سور بلوين أنا حوجا فلوجا أنا سكسي يرد روحنا هدوه سورس قل ربع إن غير تو مركوا كاسا channel ku ajil kini ku soo dhawaada subscribe ku dhufo sidoo kale video gan am vlog gan hadii aad ka heshay like ku dhufo en waa sidaas si hadda oo bayir arkeedin hadda xooga aniga meesha maxaa la hadda dadka badan joogin aad u soo yara durkay this a place that is good ana hadda waxaan joogaa meel ay wada banaan hadda in yar soo waatana وقعد عليه تان قبلنا يدو نسمع المات كيدي نسلي هاي واكاسا عن أركيا صعب تمك واكاسا صورة سنجل رنا حتى عقا ميل يرد تاج أي أدو قرحون توب يعني تاجنا هاي واكاسا مركا مركا واكاسا غياري واسلا سعنا يعني تان وإلي سؤتينا فيلا يسو إلي سؤتين بق معلم بدنا عينك سوغونا معلم فلوك معلم وحكالي maalin si kale maalin nooc kale waa kana marka maanta vlog waaye vlog gaan ii qaato ama igu qaata akhyaarta أصحابته سوى وعدي هو ولي يريا هنا هذه نغني مركا إن مركا إلى أركا this background background كان الأركا هاي مشان هاي أركا نسلي هاي إذا بس التوب وكذا مركا غير تيدي وكذا قلبت أصلا صعنة إن وكذا هل يرى أركو؟ وو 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 ماشي أنا أصور حق شاو حوا وأصور إن بعادي هن أيان تانا أدي أهرير مقدشة ناس دانا نوك شدن معناها قفل بو مقدشة أهرير مقدشة صور حق لا أنا قف كهاد سو شو سو شو دي عود لك هوري ماتنا مركوا كاسا دي باك جراوند واي أغيار تصحتها أون لابروا وكاسا مركز عادي قالت جيبي كان نوي رشيدن
waa meeshii haddaan reer muqdisho nahay ama dadka muqdisho oo dhan xawaayaanta waa lagu kacsan yahay. Sawirada meeshaa lagu galayaa, annagana maxaa naga reebaa hadde inaan soo baxno sawir iskaga galno oo aan xoogaa waqti ku qaadan, maxaa noo diiday may hiisis. Marka waa kaasaa, aniga weli yar sawir ma yara gelin, hadda asxaabta ay rawaacdo ayagaa sawir iska gelgelooyin. Waa aad iyo aad. Sidoo kale waxaa ogtihiin meesha inaa kala hor imaaday idina sidoo kale oo filog hore aan ku dubay filogga hore waa soo arkitaan filaa, haddaadan soo arkin soo yara daawa isagana waa filog aad iyo aad ugu quruxoon ahay. Weliba fiidiyaal kaloo macaanna waa ka sameeyey isagana maanta, laakiin waqti xoogaa gabaabsi aa imaaday, fiidiyaal badan kama sameyn karin. Filogga iyo sawiraas aan iskaga gelgel rabaa. Qodaxaa yirmuda akhyaarta, qodaxaan dhihine xoogaa geeda ugu yara dhigay, qodax hadii yirmuday waxaa xoogaa cabaadkayga maqlay baa malaa mase waxaa waaye waa adkaysta isliidiin. Waa kaasaa hadda akhyaarta ugu yara dhowahay waa kuwaasa waa iska yara kaftamayaan sug waa kuwaas waxaa dadka labaasi riiskaba waa guuleed iyo nuur ayaa ila socdaan galabta, waa idin yara geenayaa. Markaasa ila arka ayagaa sawir iska yara galayaan, isku baashaalayaan, anigana waa kanaa meeshaan ayaan socdaa. Waa kanaa bayaari. Marka vloggan haddii ku cajab geliyo like iskaga dhufo, sidoo kale videoga haddii aad like saarto macnaha si fiican ayaa videogaas waxaa waaye garab uga geysatay inuu dad badan sii gaaro, sababtoo ah like haddii marka ayaaray madam soo jalalka iska yaryaryahay waxaa noo yara fiican ama ii yara fiican ama jalalku yara fiican inaad light u badlaan. Waa kaasaa marka akhyaartan isla joognaa waxaa kaliidi nimayo laba erkadhaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Galabta waxaan joognaa goofafka Daniile. Goofafka Daniile guuleed maxamed saaxiibkay nuur saaxiibka cabdimajiid meeshaan iska yar baashaalina jawi iskaga qaadanayna galabta jawigeena maasha allah boqolkiiba boqol waa iska yara hawo fiican oo fresh nuur haysana dooggaan iska yar daawanayna nuurna aad u faraxsan yahay galabta nuur waxaa ka leedahay horta niyow waa mahadsiin asxaabta maanta meeshaan waqti qaadanin inkastoo galab qamiis ay tahay jeclaan lahayn in iska sii baashaalno laakiin waqtiga gabaabsi ah anigoo gabaabsi imaanan galabta xoogaa way soo yaradaanay waqtigan ugu yar asxaabtan waa mahadsantihiin aada mahadsantihiin barnaamijyo kaloo qurux badan aan soo socda hawada ku jira waxyar meeshaanna waxaa ogtihiin inaa kal hore aan yar imaana aniga raggaan waxaa usoo yara xiisna marka usoo qalab qaadana galabta marka isla soconayna sawiraa iska yara gali rabnaa jawi iska qaadan rabnaa. Waa kaasa akhyaarta marka aada u mahadsantihiin dangi aada iyo aada u mahadsantihiin maasha allah. Akhyaaray flog waa kaasa waa noo yar dhammaade xoogaa waxaa waaye awalba galabta anagoo gabaabsi iska imaanay waqti dambe haddana waxaa waaye cirkina mugdiyo noqday waxaan u maleynaa nooma arkirtiiba saacaddan haddii xoogaa arag yaryahay waa ninkii micnaha flogan qaybtan dambe ninkii indho badan leh arki karaa isleeyahay asxaabta kale waxaa leeyahy karootada albasad waakaasa akhyaare sidaas iyo nabadgeliyo cabdijiid ma loo jeeda horta anigo xawaa madow yahay mugta waa igu yari fuga ma jeedo ninka oo leeyah calugu dadada ninka maalmaha waa madowda waagi horwaa casaale wallahi indhaha fiiri saxaabo gud waxaa madow waa loo maleeya garanba meelaha xoga loo jeedaa bisa karootada waa yaraysataa maleynaa saxaabo ay khayr badan bakhri waa sii dukrinaa bye bye waqtiga dhacay waqtiga dhacay waa kulan dambe inshaallah ayaa akhyaare sidaas iyo nabadgeliyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jaw jaw.